iyadoo la xoojinayo la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka ka dhex shaqeeya guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug ee aan wadan aqoonsiga sharciyadeed iyo sidoo kale gaadiidka aan lahayn taariikooyinka ayaa waxaa taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka mudug ee galmudug ay bilaabeen baaritaano la xiriira shuruucda wadamarista gaadiidka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyagoona gaadiidka weydiinaya dokumentiyada lahaanshaha milkiyadeed ee gaariga iyagoo sidoo kalena saraakiisha shaqadani waday ay ku amriyeen gaadiidku inay qaataan taarikada dowlad goboleedka galmudug taas oo looga gol leeyahay la socodka iyo diiwaangelinta gaadiidka howlgalkan ay bilaabeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka mudug ee galmudug ayaa imaanaya xilli ay jiraan gaadiid fara badan oo aan wadan wax aqoonsi sharciyadeeda haday ah leh taarikada soomaaliya puntland iyo galmudug intaba sidoo kalena ka dhex shaqeeya gudaha magaalada gaalkacyo taas oo caqabad ku noqotay amniga iyo nabadgelyada maadaama gaariga aan la aqoonsan karin marka uu geysta faldembiyeed haddii uusan lahayn aqoonsi iyo tixraac sidoo kale wadayaasha yiran ee gaadiidka ayaa iyaguna looga digay inay raacaan shuruucda wadamarista iyagoo mararka qaar la arkayo dhallinyaro wada gaadiid kuwaasi oo maraya wadada dhinac qaldan islamarkaana sababa mararka qaar shil isku soo waduubo darawalada gaadiidka ayaa iyagoo intooda badan ah kuwa u hogaansamaya awaamiirta taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka mudug ee ah in la qaato taarikada sidoo kalena layska diiwaangeliya xarunta wasaaradda gaadiidka ee gobolka muduga cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo